ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo kula kulmay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee koonfur galbeed soomaaliya wufud ka socotay qaramada midoobay iyo bangiga adduunka waxaana uu kala hadlay mashaariic horumarineed iyo weliba arrimaha dincafinta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku midoobeen jaamacadaha sky iyo xamar oo ka mid a jaamacadaha dalka wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo sheegay in dibudhis xooggan uu ku socdo ciidanka asluubta soomaaliyeed xilli uu ka qayb galay madal lagu soo dhoweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta wararka dibadda aanu idiin helnana waxaa ka mid a ugu yaraan 50 qof oo ku geeriyootay shir tareen oo ka dhacay dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu doorkaroonaa haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan anigoo cabdishakuur ali axmed ayaa idiin waramaya ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee koonfur galbeed soomaaliya kula kulmay wufud ka socotay qaramada midoobay iyo bangiga adduunka waxaana uu kala hadlay mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayaan soomaaliya iyo weliba wadahadalada dincafinta nasr bashiir cali ayaa ka soo warantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada baydhabo kula kulmay wafuud ka socotay qaramada midoobay ee bangiga adduunka isagoo kala hadlay xaaladda bini aadanimo ee dalka dhismaha nabadda qorshaha dincafinta soomaaliya iyo fulinta mashaariic horumarineed mas-uuliyiinta ka socday qaramada midoobay iyo bangiga adduunka ee ra-iisul wasaare khayre la kulmay ayaa kala ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini aadanimada mark log kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan taageerada dhismaha nabadda oscar fernandes iyo madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka mahmuud maliid oo baydhabo booqasho ku yimid kulanka dhex maray ra-iisul wasaare khayre iyo mas-uuliyiinta ka socday qaramada midoobay iyo bangiga adduunka oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha koonfur galbeed qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka iyo koonfur galbeed ayaa si mugleh loogu falaqeeyey xaaladda bini aadanimo ee dalka dhismaha nabadda qorshaha dayncafinta soomaaliya iyo in gargaarka lagu dhinac wado fulinta mashaariic horumarineed oo waxtaru leh bulshada soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa mas-uuliyiinta uu kulanka la qaatay waxaa uga warbixiyey horumarada dowladda soomaaliya ka gaartay arrimaha dib u heshiisiinta xaaladaha deegaanada koonfur galbeed ee uu socdaalka ku tegay waxa uuna la wadaagay sida ay laga maarmaan u tahay in gargaarka loo beddelo mashaariic horumarneed oo waxtaru leh bulshada soomaaliyeed si loogu diyaargaroobo xal waqti fog ah dhammaan mas-uuliyiinta uu kulanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka soomaaliya ee dib u kabashada dalka gaar ahaan arrimaha amniga xaaladda bini aadanimo dib u heshiisiinta kobaca dhaqaalaha iyo dowlad wanaaga waxa ayna sheegeen in hay-adaha qaramada midoobay iyo bangiga adduunku ay soomaaliya kala shaqaynayaan ka guulgaaridda himilooyinka ummadda soomaaliyeed wasiirka haweenka iyo horumarinta xaquunsaanka oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa warbixin kooban ka siisay ahmiyadda uu lahaa kulanka ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu la yeeshay mas-uuliyiinta ka socday qaramada midoobay iyo bangiga adduunka arrimihii ugu weynaa laga hadla waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka fariin ah in soomaaliya ay diyaar u tahay in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed sababtoo ah sidaa la socotay soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saaraynaa ayna muhiim tahay ra-iisul wasaaraha baaqa uu bixiyey ahayd in la bedelo in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay brogaramka ugu darsadaan in soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah dowladda soomaaliya ayaa wada qorshe dalka looga xoreynayo argagixisada al-shabaab ra-iisul wasaare khayre ayaana u sheegay kuna dhiirigeliyey hay-adaha caalamiga ah in taageero degdeg ah iyo mashaariic horumarneed ay gaarsiiyaan deegaanada laga xoreynayo argagixisada al-shabaab
si bulshada ka soo kabanaya dhibaatooyinkii ka soo gaaray ficilada gurracan ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay u soo kabtaan. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si maaragtay si isdaba joog ah u wada socdaan, isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuulladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadaynta waddanka ka socota, su-aal wuxuu maaragtay u soo qaatay maaragtay tusaale nabadaynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug. Wuxuu ka hadlay maaragtay arrimihii xeraale iyo huurshe, nabadayntii badneyd uu ka suubiyey, marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadayntaas xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar maaragtay tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto in maaragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadayntu ay u noqoto mid raagta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay horumarinta xiriirka labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalku ka taageerto Soomaaliya. Nasr Bashee Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay ku midoobeen jaamacadaha Sky iyo Xamar oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Abduqaadir Cali Axmed Shacab ayaa ka waramaya. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku midoobeen jaamacadaha Sky iyo Xamar oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala dalka, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare dalka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, bahda waxbarashada, iyo mas-uuliinta jaamacadaha. Xafladda loo qabtay injineer maxamed xasan saciid, gudoomiyaha midowga jaamacadaha Sky iyo Xamar, iyo admiraal faarax qare, aasaasaha jaamacadda Xamar, ayaa sheegay in ulajeedadu tahay in la tayeeyo waxbarashada si kor loogu qaado aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed. In aan bulshada Soomaaliyeed u sheegno in jaamacadda Xamar iyo jaamacadda Sky isku biireen ayna noqdeen hal jaamacad, hadda kadibna ay ku shaqayn doonaan magaca jaamacadda Xamar ee Facaweyn la aasaasay 1999-kii. Waxaan leenahay noo imaada, gacanna siiya, wax naga barta, wax wanaagsan inaan keenana waa ballan qaadnay. Annagoon waxba haysana taya soo saari jiran sida shaqiisuf sheegayo 75% anugu, laakiin 85% aan dhihi lahay, barke waan ogahay imtixaan aan galno oonan heerkaas inta badan aanan qaadan karo astaba. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada, ayaa ku booriyay in jaamacadaha ay kor u qaadaan heerka waxbarashada maadaama la sameeyey guddiga tacliinta ee la socda habka ay u shaqeeyaan jaamacadaha dalka. Guddigayaashii dowladda Soomaaliya ee maanta burburka wixii ka dambeeyey tii horena qaybtu ku lahaa adoweydeen ayaa sharaf iyo qadarin naga mudan. Macallimiinteennii qiimaha lahaa oo halkan oo ay fadhiyaan saaxiibadeeda xildhibaanada iyo hay-adaha dowladda ragga ka joogo, marka laga yimaadane raggii waxbarashada ku caanka ahaa ayaa dhibaatawaataa ku dhawaaqnay guddiga tacliinta sare. Guddigaas jaamacadaha ma kala burinaayo oo maaratay fasax ma siinaayo. Guddigaas waxaa loo dhisay in jaamacadaha uu garab siiyo uu maaragtay habeeyo. Dadka qaarkii waxay u fasirteen guddiga jaamacadaha la kala ceyrinaya jaamacadaha la xiraaya. Annaga kuma talagalay jaamacadda inaan xirno, waxaan ku talagalnay jaamacadaha inaan tayeyno. Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaamay inay mudoobaan isla markaana waxbarashada ahmiyad siiyaan maadaama ay yihiin hoggaanka mustaqbalka dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh, waxaan la hadlayaa kuwa jaamiciinta ee ama ardayda ah ama ka baxay jaamacadaha ee aqoonta bannaanka la taagan. Waxaan qabaa inay idin mid ahaataan, isku duubnaataan,
إني جودي دار لكن ما يتلاه هدار الحمان دي لهاي كان حجيموني فلو حرب كدادي وقه ضيرين عبد القادر شعب وربهن تقرنك مقدشو wareegti ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa heshiisyadii lala galay dib loogu noqday qaar ka mid ah shirkadihii lagu heshiiyay ilaalinta badqabka iyo waliba hubinta gaadiidka wareegtidan waxay u dhigneyd sida tan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 12ka bisha September 2019 dib uga noqotay heshiisyadii tijaabada habka badqabka aan iraade gaadiidka ay wasaaraddu la gashay shirkadaha kale ah kow General Motors oo testi ah iyo sidoo kale labo Balqiisa General Service iyo saddex Sawaasiya General Service afar Barwaaqo General Service shan Gogale General Service sidaa darteed waxaa gabi ahaanba la joojiyay tijaabadii badqabka gaadiidka Minister of Transportation ama Kalawito waxaa sidoo kale la farayaa hay-adaha dawladda arintan qusayso in ay dhaqan geliyaan go'aankan ayaa lagu yiri waxana go'aanka ama wareegtida kasoo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ku saaxinaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Siraad Umar dhinaca kale aanu eegno warkeenna ayaanu ku guda jirnay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu tartan u furay in ka badan 500 oo dhalinyaro ah waxay ku tartamayaan 40 boos oo ka banaan kaaliyaasha maxkamadaha dalka Muuse Ismaan Abtow ayaa ka waramaya ku dhawaad 500 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tartamayay imtixaanka 40 jago oo ka banaan maxkamadda sare dalka taasi oo ay soo bandhigtay maxkamadda sare kuwaasi oo ku saabsanaa garsoorayaal iyo kaaliyanimo oo socday laba maalin ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho dhalinyartan oo u fadhiistay imtixaanka ayaa waxa ay qayb ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay jaamacadaha dalka isla markaana ay ku haysato shaqo la'aan magaalada Muqdisho waxaana wajidooda ka muuqatay rajo wanaagsan oo ah in ay ku soo baxaan imtixaanka ayna helaan jagooyinka banaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ka warbixiyay ujeedada imtixaanka iyo jagooyinka banaan wuxuuna u rajeeyay dhalinyarada imtixaanka galaya guul waxaanu maanta halkan wada joognaa wajigii labaad ee imtixaanadii ay waday maxkamadda sare ee qaybta ka ahaa dib u habaynta garsoorka sida la sheegay shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayay 40 jago oo garsooranimo maantana waxaa halkan u fadhiya 209 qof oo u tartamaya 10 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qaybaha kala duwan ee garsoorka maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare sayno hore u sheegnay imtixaanadani waxay qayb ka yihiin koob dib u habaynta garsoorka lagu sameynayo ee labana waxay hormood u yihiin in ummada Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan ee fursadaha shaqo soo baxa u sinaadaan ee loo tartamo imtixaankaasina uu noqdo insha Allah ta'ala mid cadaalada sidii markii horeba idinka oo aad si furan aad imeelada ugu soo dirsateen codsiyadiina imtixaankuna uu noqdo insha Allah ta'ala mid furan oo cadaalad ah oo guddiga saxaysa cadaaladda si cadaalad u saxdo ee guddiga imtixaanka saxaysa insha Allah magacyadiina ma yaqaanaan oo waraaqaha imtixaanka la idin siinayo marka imtixaanku dhamaado magaca warqada magacu ku qoran yahay waa laga jarayaa guddiyadu kaliya taa waxay ku saxayaan number taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxaya ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin taas waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fikiray ee loogu dadaalay in imtixaankaasi aan sina aan u soo gelin wax shakiya ama warwar ah oo laga qabi karo oo aan iman tuhun ah hebel wuxuu garanayay hebel ama hebel wuxuu maarka wuxuu hebel marka dadku waxay guddi waxay saxaysaa nambaro taas macnaheedu waxa weeye waxa soo baxay kaliya taa cidda mudan inay soo baxdo ee imtixaanka ugu sareysa hadii ilaahay yiraahdo marka cadaaladdaas baad insha Allah ta'ala ku talagalaysaan
waxaanu idin rajaynaynaa guul waxaanu rajaynaynaa inay soo baxaan dadka ugu haboon ee bulshada ugu adeegi kara sida ugu wanaagsan ee cadaaladu ku jirto waxa arintan ay qayb ka tahay dadaalada ay wado dawladda Soomaaliya ee lagu hagaajinayo hanaanka garsoorka Soomaaliyeed Muuse Cismaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay ururada haweenka sida ay ku soo warantay markale Nasir Bashir Cali Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed ayaa ku booriyay codkooda ay kor u qaadaan oo ay qaataan doorka kaga aadan horumarinta dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaare Khayre oo cadeyn haweenku ay ka dulqaad badan yihiin qayb muhiimna ay ka soo qaateen badbaadinta iyo samatabixinta bulshada Soomaaliyeed xilliga adka ayaa kula dardaarmay inay midoobaan wada shaqeeyaan oo ay ka leexdaan wadada khilaafka si hormuud ugu noqdaan ka dhabaynta rajada ummada Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa haweenka u sheegay in 50% ay bulshada ka yihiin aqoonna ay kaga wanaagsan yihiin ragga suurtagalna aysan ahayn in dalku horumaro adduunyadana uu la tartamo haddii haweenka Soomaaliyeed xaquuqooda la siin waayo isla markaana laga talagelin mustaqbalka ummada Soomaaliyeed halka loo jeheynayo annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan boqolkiiba konton oo rag ah aan isticmaalno boqolkiiba konton bulshada kale oo haweenahana aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno su-aashu waxay tahay adduunyada sidee baan rabnaa inaan u tartanno waddanka nagu dhegan oo Kenya ah ama Rwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo boqolkiiba boqol shacabkiisoo dhan isticmaala iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 50% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo online ahay dal ahaan su-aasha ay rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anugu horeeyay waxay tahay sidee baan horumar ku gaarayna Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii haweenka kula dardaarmay inay qayb ka qaataan sugidda amniga ciidanka ay ku dhiirigeliyaan gudashada waajibaadka ka saaran xoreynta dalka iyo difaacidiisa xogtana ay la wadaagaan si ciidamada ay ugu suurto gasho gudashada waajibka ka saaran in dalka ay ka xorayaan argagixisada al-shabaab waxaa kaloo la idinka rabaa ragganna waa wiilashiinni iyo kuwaas aasaasku ahaydeen iyo walaalihii iyo cid walba wax walba marka guriga qoysku ka aasaasmaa dowladnimadana qoyskii ka bilaabataa ee caruurtay ka bilaabataa idinkaa la rabaa amniga inaa ka shaqaysaan idinkaa la rabaa inaa ciidankii dhiirigelisaan idinkaa xogta rasmiga u idinkaa la rabaa inaa xogta bixisaan idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaa sheegtaan haddii haweenka Soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga Soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda amartaan dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka socday rugta ganacsiga Koonfur Galbeed waxauna kala hadlay horumarinta ganacsiga Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ganacsiga Soomaaliya isagoo uga mahadceliyay doorka ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo kobcinta dhaqaalaha Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka Baydhabo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dib u dhis xoogan uu ku socdo ciidanka asluubta Soomaaliyeed xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Axmed Cumar Munya ayaa ka warramaya munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta jeneraal Wahda Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe xamar iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha xigaanada ciidanka asluubta madasha ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka taliyaha
xilligu uu ahaa taliyaha ciidanka buliiska koonfur galbeed taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta jarnaal cabdikariin al afrax ayaa ciidanka asluubta ku booriyey in ay horumarka dalka ay ka qayb qaataan. waxaa haraadka naga bixi kara baabac naga bixi kara mid inaad ahaataan, waxaa guul iyo soo dhoweyn u noqon karta taliyaha ciidanka asluubta inaad mid ahaataan, inaad midnimo iyo walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo hagar la-aan ku garab joogsataan ayaa asagoon ku guulaysan karaa idinna ku guulaysan kartaa. taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya jeneraal maxad cabdiraxmaan aadan ayaa sheegay in wadooyinka soo gala xabsiga dhexe ee xamar ay ka samayn doonaan isxilqaan oo dhammaan looga saariyo qashinka, isagoo ciidanka kula dardaarmay in ay horumarinta amniga ay ka shaqeeyaan. fadhi kasta ninkii xukumay kaan ciidanka bari ololahaasaan isku og dad nool oo muuqda aan noqonno, wixii aan raadinana ilaahay idankii waa helayna, waa ku dadaalayna. dowlad baan leenna, dal baan leenna, ciidan dowladeed baanna, ciidan jabhadeed ma ihin. waxaan rabnana waa helaynaa, ilaahay idankii waa la helaya, dowladnimadan aan aaminno. wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan xuseen xaaji ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin dib u dhiska ciidanka. waxyaabahana horyaallo oo aad iyo aad u weyn waxaa weeye in ciidanka asluubta dib loo dhiso. waa bilaabatay arrintaas, waad ogsoon tihiin in tirikoobkii ciidamada asluubta hadda gebagebo u yahay. arrintaas oo markii la bilaabayay aad iyo aad u adkeed, haddana badideed waa lagu guulaystay federaalka iyo dowlad goboleedadaba in la tirakoobo ciidamada asluub. ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaata dhismayaasha hay-adaha dowladda, dhaqan celinta dadka la maran habaabiyey, ilaalinta xabsiyada iyo dhowridda xuquuqda dadka maxaabiista. axmed cumar, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, magaalada muqdisho. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya ayaa waxa uu magaalada muqdisho kula kulmay safiirka dowladda ingiriiska ee soomaaliya iyo weliba safiirada wadamada taageera ciidamada booliiska soomaaliya. jeneraal cabdi xasan maxamed, taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed, ayaa warbaahinta qaranka waxa uga warbixiyey markii ay soo ildaadeen kulamadaasi waxbihii uu kala hadlay. waxaa maanta taariikhdu tahay 12-ka bisha Sebtembar, aan ku qaabilnay xafiiska xarunta dhexe ee booliiska soomaaliyeed qola la yihaah JPP Joint Police Program oo ka kooban dalalka caawina booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu doonayna inaanu ku horumarino booliiska. waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska ku jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalay calaaqaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska uu wakiilka ka yahay, iyagoona horeba nooga caawini jiray inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska si aanu kor ugu qaadno tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maanta xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aad iyo aad u fiican yahay. maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku riday Cali Xasan Barre oo ah maleeshiyada Al-Shabaab eedaysana ka tirsan, waxa kaloo ay xabsi daa'im ku xukuntay eedaysana kale oo lagu helay in ay ka dambeeyeen qarax sanad ka hor ka dhacay xaafadda Kawgoday ee magaalada Muqdisho. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. bismillah
محكمه درجه كوات ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal ko Hassan Ali Macalin Barre Hassan Boy ko 22 jir ah ina Faadumo Maxamed Abuukar ku dhashay shabeelada hoose degan wada jir labo Sayid Ali Aadan Nur Steen Boy 42 jir ah ina Daahiro Abuukar ku dhashay shabeelada hoose degan wada jir saddex Muhiuddin Maxamed Axmed Khaliif CJ 19 jir ah ina Maryan Saalax Yaxye ku dhashay shabeelada hoose degan wada jir kuwaas oo xafiiska xeedaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qayb magaalada Muqdisho soo geliso qaraxyada eedaysanaha koowaad Xasan Cali Macalin Barre waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin isagoo taariikhdu markay ahayd 26kii bishii 12aad 2018 dhigay suuqa kaawagoday ee degmada Wadajir gaari noociisu ahaa fildar cadaan ah gaarigaas oo ku qarxay isla goobtaasi iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaariga ku qarxay suuqa kaawagoday ee degmada Wadajir eedaysanaha labaad Sayid Cali Aadan Nur Steen Boy waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada Muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyay in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyay ku biirista kooxda Al-Shabaab qaybteeda qaraxida soo gelisa magaalada Muqdisho isla markaana baray wadista gawaarida una dhiibay gaarigii ku qarxay suuqa kaawagoday 26kii bishii 12aad 2018 eedaysanaha saddexaad Muhiuddin Maxamed Axmed Khaliif CJ waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in abtigii Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyay in uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeelaha Sheikh Ibraahim uu geeyay degmada Wadajir gaar ahaan suuqa kaawagoday kadibna uu gaariga shil la galay sidaasna ay ciidamada amniga ku qabteen intii la wareysanayana uu qarxay gaariga uu waday markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xaliyay shil uu ku galay xaafadda kaawagoday isagoo sheegay in eedaysanaha uu watay gaari noociisu yahay fildar cadaan ah kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa kaawagoday markay dhageysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in eedaysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay fildar cadaan ah uu shil galay sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaarigii qaraxaas oo sababay dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu isku dayay inuu baxsado hase yeeshee ay qabteen markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dokumentida kale ah koob cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo labaad labo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qarxii ka dhacay suuqa kaawagoday degmada Wadajir 26kii bishii 12aad 2018 saddex sawirada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa afar furaha gaarigii fillarta ahaa ee qarxay oo uu waday eedaysane Xasan
Cali Macalin Barre markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeelaalanta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca iyo eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow xasan Cali Macalin Barre xasan Boy, labo Sayid Cali Aadan Nuur Steen Boy ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay kow dembiile Shabaab xasan Cali Macalin Barre xasan Boy dil toogasho ah, labo dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Steen Boy xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxuddiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan Racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen shabakad ku eedaysan ka ganacsiga caruurta la soo xado oo ay muddo ku raadjoogeen ciidamada booliiska. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in hoggaanka dambi baarista CID-da ay soo qabteen shabakad ku howlneedka ganacsiga caruurta, kuwaas oo CID-du ay ku daba jirtay muddo 30 cisho ah. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya General Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in shabakadan ay ka koobneed 11 ruux oo 8 ka mid ay ahaayeen dumar. Zakiya waxa ay sheegtay in ciidamada booliisku ay soo badbaadiyeen ilaa 11 caruur oo da'doodu u dhaxaysay 12 jir ilaa 7 bilood. Ciidanka booliiska gaar ahaan hoggaanka dambi baarista ee CID-da ayaa soo qabtay shabakadan ka ganacsanaysa caruurta, taas oo lagu daba joogay muddo bil ah, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay 11 eedaysanayaal oo 8 ay dumar yihiin. Sidoo kale ciidamadu waxa ay soo badbaadiyeen 11 caruur ah, ayay tiri war qoraal ah oo ay bogeeda soo dhigtay General Zakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qorqor. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa ka waramaya. munaasabadan oo ahayd mid uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa madaxweyne Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii dowladda kumeelgaarka, xildhibaano labada gole ee dowladda matalayay, maamul goboleedyada mas-uuliyiin ka socday, oday dhaqameedyo, marti sharaf aad u fara badan iyo fanaaniin. Intii ay socotay munaasabadani ayaa goobta waxaa hadalla ka jeediyey u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin ku socotay musharaxa madaxweyne qaar ka mid ah xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee xafladda ka qayb galay. waxaan soo aragnay dowladan maamula dowladda ku xiran inuusan dhaqaaqi karin waa xaqiijinay hal ogaada Soomaaliya, maxaa yeelay Galmudug intii la lahaa ayaan dowladdu aadi ee ay uusan reebi cadaaday inta ka dhexaysa ku noqonoqonaysa 4 sano ay ahayd. laba bilood ka yaraana dowladdu ku soo dhammaysay oo ra-iisul wasaaraha ay xukuumaddiisu ku soo dhammeeyeen oo ay maanta la mid tahay 20 sano maamul soo jiray sida uu meelo kale ay u nooshahay maanta. waxaanu aad iyo aada rabaana hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu ogyahay waxaa ka jiray 4 sano aan soo dhaafna waxaa ka jiray inuu shaarka usoo siibto oo yidhi I'm the one daaweynaya waa aniga inuu yidhaahdo waa geesinimo. waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guleeyo waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin marka kusoo dhawow. macnaheeda ma ahan madaxweyne dowlad goboleed haddii uu la shaqeeyo dowladda dhexe inuu lawyer ama shaqaale ama adeegyo u yahay madaxa dowladda sare ma ahan, laakiin macnaheedu waxa weeye labadooduba dowladda dhexe iyo dowladda gobolkuba waajibkii loo doortay oo dastuuriga ahaa oo ahayd ummaddii loo wadaadeeyo loo adeego iyo iska kaashanayaan.
adiga waxaan kugu hambalyeynayaa inaad baha saddexda ka qabato gabdhaha dhallinyarada jarnada saraakiisha warhabayaanada ugaasyada kulli garabka ayay taagan yihiin. Waa ujeeda hal meeloo bannaan ma leh, nusnus ma jirto, waa dhan tahay bahasha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeelgaarka ahayd mudane Cali Maxamed Geedi ayaa ku booriyey musharaxa cusub iyo guud ahaan dadka wada degaha galmudug gobolka haatan in uu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed, isqabqabsi iyo muran ay ka fogaadaan. Siyaasadda dadka qaar loo yidhaahdo waa been, waa munaafaqnimo, waxba kama jiraan. Siyaasaddu waa cilmi, waa xirfad, waa aqoon, waa xeelad wax lagu maamulo. Marka kama aamusi karo inaan u baaqo kuwa kale iyo jiraba inay u shaqeeyaan ummadda dooratay ee deegaanada loo doortay ayna booqasho ku tegan kasoo tegan inay degaan dad kale joogaan laba qoorqoorinuu sidaa ku sifoobayaa mawaa isaga yatiinka ula imaan doono marka uu ku guulaysto kursiga. musharaxa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor ayaa goobta kusoo bandhigay qorshayaashiisa siyaasadeed ee ku doonayo haddii la doorto galmudug inuu ku hogaamiyo. waxaan aaminsanahay in shaqo kasta oo qaran heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed guusha laga gaaro ay ku xiran tahay si cidda hawshaas lagu aamino. sidaa darteed markaan ogdarawsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada heer galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyay galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay-adaha dowladda waxay iila muuqatay anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqeynayay bulshada dhexdeeda iyo hay-adaha dowladda inaan la imaan karo siyaasad iyo hawlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta heer galmudug. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxuu kula kulmay safiirka dowladda Jarmalku ay ka wada hadleen xaaladda bini'aadamnimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba shaqo abuurka dhalinyarada. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ka soo warramay. Weel degan ka socday dowladda Jarmalka isla markaasina ay hoggaaminaysay safiirka dowladda Jarmal u fadhiya Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. kulan ay wada qaateen waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha maaraynta iyo masiibooyinka qorsheynta iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. shirka oo socday muddo socda ayaa waxaa looga hadlay arrimaha barakacyaasha bini'aadnimada iyo sidii loo taageeri lahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegtay in ka dowlad ahaan ay taageeri doonaan dowladda uu hogaamiyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, waxaana ay tilmaantay in wax ka qaban doonaan arrimaha barakacyaasha iyo bini'aadnimada iyo sidoo kale shaqo la-aanta bahsan ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo shirka saacada qaatay markii uu soo cidlaaday la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay in safiirka uu kala hadlay arrimo aad u fara badan oo ay ugu horreeyaan arrimaha barakacyaasha iyo sidii wax looga qaban lahaa. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta oo ay tahay taariikhda 12 bishii 9aad waxaana soo booqday oo noo yimid markii ugu horreysay oo noo yimaadeen wafdi ay hogaaminayso safiiradda Jarmalka iyo safiirdegeenka. kulan dheer kadib waxaan ka wada hadalnay sidii loo taageeri lahaa horumarinta Koonfur Galbeed. Siraaj Sheesaan, warbaahinta qaranka Soomaaliya. horjooga ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo diray. yarow xasan aadan oo magacaab garashada Al-Shabaab ugu yeeri jireen uu ahaa Saifulla ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur isagoo wata qori AK-47 iyo qalab kale. saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u soo bandhigay horjooga yarow, waxaana aan la yeeshay waraysi kooban oo kaga hadlayo sababaha uu isku soo dhiibay.
may dilay muta in may buha marneeda ardayl gooriya mas may buha marne muta la dulmiyaa may buha marneeda iyo qali buha arday muta nidaamsha le ka dhilow oo marneeda unoon haysto qayni oo dhahda loona een ardayda din amni heje adan hoba loona ada may bolla faala ka maraw ee dartay aan ku tabay walaalayn si ay faylahayn dhawaayeen arday saabiyale ay deed doonaan haddii buha arday kalsoono fiican in lahayd dhawaay een yoon may ka baagayni lamankaasi marneeda si tartiib aan isku gumuudan marneeda ardayga muta dhiijay maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatay oo dhiijay dabnaay sadahayo marneeda saas dartiye insha allah waan in may mulayni ay deyda doonaan taliyaha ururka kontoni koowaad laba xidigle deero abdi cali ayaa ka hadlaya sida ay ku suura gashay in ninkan uu ka soo baxo al-shabaab ee lankan haas dibadana faafahan yar siin gusay ee lankan haas dibil raw yero hasan oo link asajir al-shabaab ninka saayeen sayfulla yaa may baa ehelidii isku dhalay juxdi badan galiyeena inay isu hataash keeliyaano ee ilaahay mahalle hukubiyaan al-shabaab yaa maana juxdi badan galiyeen markii jeeda asgeliyeeno siyo asgordeeno isku muuqaf dhaqdeen yaa waxaan idhariideen ee mayba ku korseeday meel magaalada xudur injirta 20 km injirta yaa ku korseedi ani ciidankay ameel ku korseeni marka ee yero oo sayfula leenkasay ee mayba nin sheegay inuu sal shabaab haas ku dhiibi waan sanis dhiibay waan la dagaalmaan nin sheegay maxay sheegay maduuna sheegnay korku sheegni maxay ku wareejiyay horta number 2 booliska inaba suugada ka wareejiyay haddana baartaan ka hayaan hadii yurow si la fadaay isu shaqeeyo ilaahay mahadle ee in la dagaalamo argagaxsada go'aan sheeyay tafallal han dambeyo shabakh jirona ma in sheegay laakiin ma dirhoor surme mara surme hadii shalay iimaan laan haytano oo umadiisan seen dhalatay ilaahay mahadle is kharaba jirteen dhabaato jirteen in geeka suruntaano ee dalkii dadku aan fiirdaano si yero weeli in weelan qaraabadan hal riirtan iyo aan hanay la hariiraan meel roogdan si ka koyn hasan samta baheena siin shaqna ee buurisa sanjana xaaladiin la baaro oo kuma naqataan shabkin yaan ka baare antada shabaabka Hawlgallada ciidanka xooga dalka ay ka wadaan gobolada dalka ayaa al-shabaab ku qasabtay inay isku soo dhiibaan isla markaana ay ka baxaan falalka guracan ee umada Soomaaliyeed ay al-shabaab ku hayso taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin soo dhaweynta kuwa go'aansaday inay dawladda ku soo biiraan ciidanka xoogada Soomaaliyeed mayba markaas diyaar yahay waa shabka dhabta ah in la dagaalamo laanka haas diboon in ay korsadaan hordhabaayaan oo gacan fura ka dhabaayaan ee shabsha kuma naqada ya ciidankaana diyaar gay. Taliye ma sababan ay al-shabaab antii oo has dhiibaan muddooyinka dambe gobol badan iska dhiibahayna. Ma sababan aha geedal hoos jeefdeed oo badan baartay ku gura meel heer garaam leh. Dawladda shaqo far badan balaawtay. Shaqada dawladda balaawtay dartiye adaaiska la saaray dartiisa hanis dhiibaan. Horjooga yar ayaa sheegay in muddadii shabaab ka tirsanaa dagaalo badan ka qayb galay waxaana ka mid ahaa kii argagaxisada lagu laayay oo ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Hassan Abdirahmaan, Raadiyo Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur. Kun arday oo dhameystay dugsiyada sare ee dalka ayaa u fadhiistay imtixaanka ogolaanshaha jaamacadda ee jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. أحمد علي كاهية إياك ورمي سيدود بغلا فري لواتن أرضي وصال سنكو بيري جامعة بنادر هيا مانتا وفري ستي امتحان كاو قلان شاه جامعة يدو اي مسؤولين تا جامعة دون قوب جوغا هيا انده فورك امتحان كا ديوان هيا هقود اي جامعة بنادر اسماعيل عبد الرحمن محمد هيا كورا واغاي تيرادا أرضي دا مانتا امتحان كاو فري ستي ايو لمرك قود اي صوعو تصدي جامعة وحاجر الدون امتحان لواد يمسد حد ضرب كوحوك إكلا يمان يا قبل هذا الدلك أو بحي هذا قاركود بحي هذا تلفن هذا نجلس وعيري عصدي بحي هذا إن فرصة الله وصية ورك امتحان كان كواد وحنا نقول الدور هدو على يد بس زيد بقول له عطني أفر أرضي أو كم بس كان بحي هذا ما أنت كقولي سو بحد وين رب سبحانه وتعالى نوه رجلي سداد بقول له عطني أفر توحي كلا تسدد بقول تضواتني كود وقبل أو بحي هذا أودي جنتا بقول كي بأفر تريشان أفر بقول كونتنيسد دحنا وويلل وأيضا أودي جنتو بقول كي بقول كونتنيشن
ركستات درادد إن شاء الله وحارجين إن بحيدة فرصدة أنت سواء استطينا أن أقول فائدة إنه صدق الامتحان كم حيهد وحالك لقلي دونا ما أنت يبريتها دوء اللي يدمع دمية جامعة بنادر الدكتور محمد محمود بيدي أي كوبو قادية أرضي دا عصوب صوت دورتي جامعة دا دورة شدو دا إساقو أقوب اللنغاضي إن يهري دونا وحبرشوت هيسن أرنتي ما أنت وحافراد نواه إن هل كان أنو تاقنا إن نسود وينو أرضي دا عصوب إساقو قليسة سنة دكسياتك وحبرشادة لابدو كنت غالي توانكا لابدو كنت لباتنكا أرنتي يها قيبتي كوباد ما أنت وفري سنة يعني انتحامكا ee nijir doonta qayb labaad iyo qayb saddexaad arday badan oo ka imaanaysa gobolada dalka iyo meelo fog fog oo runtii diiwaan gelintii waxay u socdaan maanta ay suurtagal yihiin in imtixaanka fariistaan laakiin aan qaadi doono xilliyada ku xiga waxaan aad runtii ugu mataqaanaa aan balyeenaya waalidiinta Soomaaliyeed ee soo doortay ubadkoodana keenay jaamacadda Banaadir waxaan u ballan qaadaynaa ilaaba wax ballan qaadi kara inay helaan aqoon iyo tayo fiican ee mustaqbalka noqdaan kaadiriin umadooda wax tara Dr. Cusmaan Haaji Maxamuud Dufle gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ku aamanay jaamacadda Banaadir hadafkeeda ah inay soo saarto aqoonyahanno Soomaaliyeed oo waxgal ah jaamacadda Banaadir hadafkeeda objective-keeda muxuu yahay hal hadaf ay leedahay hadafkeeda waxa waaye inay jiil bedela aqoonyahaninta muxuu ayta maanta da'da ah inay soo baxaan oo kulliyad kasta ama majaal kasta ah taasaana keentay inuu jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiinteeda u dhabar adeegaan dhibaatooyinkii khatarta badnaa ee riskigii yacni ku soo dhacay oo ka mid ahaa kii yacni xasuuqii muxuu ayta shaambo ardada qalinjabinaysay taasna aysan wiiqin maxay halka hadaf wuxuu ahaa hadaf ah inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan سونا سارن جيل عصب أو معي تكلدي سكالدونا وأنا لو أقول إذا ما أنت دعلا دعدونك وحكبة سن كادرين تي كسو بحري كل يدها كلا دون إجامعة بلاد روان إلى ما دبدا يجودها بقى أحمد عليك هي وربعين دقرنك مقدشو الكا وركا سيات كلا سعتان وتلفزيون كا قرنك الصومالية شلترنا يا وحو كدعي ودن كاسي كونغدا ديمقراطية وحنا كلنتي إلى كنت الروح إنك بدن لباتن إسدح كرانا ويكون لغا مين وغيران كنت نقف أيها كل متى إنك بدن سدح إلا باتن كرانا ويكون لغا مين سيدا لغوصو الرميو شير ترين أو كدعي كوفور بري دالكا جمهورية دا ديمقراطية كونغو مانتو خميسة شير كان أيها قلن كي هوري مانتو وحو كدعي مقالة دا ميبريدي أو كترسان قبل كاتن كنييكا sida waxa qeyjiyay wasiirka arrimaha bulshada ee wadanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Kongo Steve Bikay waxana uu taasi u diray qoysaska erkooda ay wax ku noqdeen shilkaasi waxa uu inta ku daray in tirada dhimashada ay hadda tahay mid ku meel gaar ah oo isbedeli karta isla markaana laamaha gurmadka caafimaadka ay ku hawlan yihiin badbaadinta dhibanayaasha warkii daawad yar waan igi inta ay duusay waxay dib ka yiri karaan barta internetka aan ku leenahay sntv.so iyo liba baraha bulshada ee telefishinka ee Soomaaliyeed aniga Cabdi Shakuur Ali Axmed ayaa idin soo jeedinayaa